كحلنا وبدأ عصت 24 TV المهي قد بيوح مقالة قبلي معاملك قبل كي معاملك دقمد قبلي أي كوة دي وعيقان الحريدة كورتاق عابق كورونا يسيدي لسكي لها مدوين كان ورنونا أين كأرسانيين ما دام او قبل كي قبلي ولو يداغو حدود دل كي توبيا وحمانت برسابك قبل كي قبلي محمد عثمان حاج أحمد إيه ما يركوحيين كدقمد قبلي حلو بعنا ذو كلها تيجان كا إسكدوها وسارد عافمات كا أيه وعي جلين ساك أروريدي هرا كبل عبي حبس جوين إيه قبلي صلقة دحيح مجالا إسبيتر كدمر كا حرم طاقمها سريمدها يو اللي بحرمها هو يذي يرلان كا إيه مجالا ذي قبلي أو أدمان قارسينين فريمك الدون الله حريرا سيدل إسكدي لأن لها نوجن هرتج لا عابق كورونا وعي جلين كبعدي وحور بنت الله الله إسكدوها وسارد عافمات كا يسد أقلا دكتور حلو بعنا سنجب مارج 2020 waxaan maanta kormeer guud oo wacyi gelin ku soo sameeyay goobaha caafimaadka iyo goobaha dadweynuhu isku yimaadaan ee kamid tahay sariimadaha saddexda sariimadood ee leedahay magaalada ee sariimada hoose iyo sariimada dhexe iyo sariimada sare iyo MCH ee gobolka oo kamid yihiin New Gabilee MCH, Edinme MCH, Central MCH iyo isbitaalka dhimirka iyo jeelka iyo saldhiga booliska damaan goobaha la soo booqday waxaa loo qaybiyay maxayday agabkii nadaafada oo ay kamid yihiin tidy saabuuntii alkooshi maski gloveski iyo baldiyadi iyo farkeedooyin intii damaan baa intaas waa loo qaybiyay nadaafada ah waxaa la socday oo kale in wixii la awoodi kariyay ee xagga wixii waxa lagu nadiifinayay meelaha qaarkood meelaha aad ugu baahnaa la siiyay sida antiseptic oo kale litoshi iyo alkooshi oo waxyaabaha dilaya jeermisyada lagu talagalay tayd oo kalena waxaa lagu talagalay istuudiyada iyo waxa in lagu maydho marka labadaas wada socday barasaabka gobolku uu nagu hoggaaminayay inaanu wacyigelin guud ka sameyno goobaha la iskugu yimaado iyo goobaha had iyo jeer muhiimka ah oo ay ka mid tahay jeelku ay ka mid tahay dhimirka xarunta agoomaha saldhigga iyo sariimaduhu waxaanu saaka ku soo booqnay dhammaantood oo aan wacyigelin ka jeedinay agabkii nadaafadana aanu ugu qaybinay kolleyba dad islaama ayaynu nahay ugu dambeyntii waxa halkaasi ka hadlay bare saabka gobolka iyo maayar xigeenka degmada Gabli aana kusimaha maayarka 10 goobood ayaynu ahaa meesha aynu ka duulanay jeelka xarunta dhimirka bilayska agoomaha saddexda xanaano saddexda sariimadood tobanka goobood baa inoo point ahaa tii u dambeysay oo halkan aynu taaganahay waa sariimadii sare oo aynu ku soo khatimayno saddex afar goobood waxaynu soo siinaynay oo jeelka iyo saldhigga iyo dhimirka iyo agoomaha waxaynu soo siinaynay waxyaabihii caafimaadka lagaga hortagay aasaasiga u ahaa oo lagaga hortagay xanuunkaasi aynu caafimaad ahaan lagu saboortigareynayay xanaanada New Gabilee ay ka bilowday xanaaneen oo ay taariikhdu tahay 22 March run ahaantii waxaa ka bilaabmay dhammaan gobolka Gabilee lixda degmo uu ka kooban yahay gobolku oo ugu horeyso caasimada gobolka Gabilee degmada Gabilee degmada ganacsiyeedka Togo Jaale degmada allay badee degmada Arabsiyo degmada Geedbalaar iyo degmada Agabar olole caafimaad oo runtii isugu jira wacyigelin waxaan ka hawlgalnay aniga iyo shaqaalaha xanaanada sidii aan wacyigelin uga sameyn lahayn xanuunkan adduunka saameeyay ee coronaviruska kadibna waxaan sameynay inaanu goobaha bulshada isugu timaadno aanu ka bilowno meelaha aan nidhi waan Khalid Maxamed Daahir TV-ga Badcas Gabilee